madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha ee aadan cabdulle kaga qayb galay salaadii jinaasada ee allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka banaadir marxuun cabdiraxmaan cumar cismaan yariisow diyaaraddii sidee meydka marxuunka ayaa markii ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee aadan cabdulle ee magaalada muqdisho waxaa meydka guddoomiyihii gobolka banaadir injineer yariisow oo la huwiyey calanka dowladda soomaaliya ka soo dejiyey ciidanka xoogga dowladda soomaaliya madaxweynaha dowladda soomaaliya ayaa marka ay soo idlaatay salaadda jinaasada waxa uu si gaara uga tacsiyadeeyey geerida marxuunkani qoyskiisii oo qaar ka mid a ay ku kulmeen jinaasadani isagoo alle uga baryay inuu marxuunka jannadii firdowse geeyo intaasi kadib cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda soomaaliya ayaa marxuunka aas qaran ugu sameeyey dugsiga tababarka ciidanka booliska ee magaalada muqdisho iyagoona ay goobjoog ka ahaayeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya mudane xasan cali khayre ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda soomaaliya mudane mahdi maxamed guuleed iyo mudaneyaal ka tirsan baarlamaanka xubno ka tirsan golaha wasiirada taliyayaasha ciidanka qalabka sida odayaasha dhaqanka ehelada marxuunka allaha u naxariistay iyo duqa magaalada muqdisho ahaaba qof aad iyo aad sharaf u leh oo edeb leh oo akhlaaq leh oo sifooyinkii qofka muslimka ah lagu sheegi jiray dhammaantiin leh buu ahaa waxaan ilaahay u baryaynaa inuu u naxariisto su-aasha u fududeeyo jannatulfirdowsina geeyo cabdiraxmaan wuxuu soo halgamay dalkiisa wuxuu wakhti badan iyo tacab badanba geliyey in dowladnimo iyo nabad iyo degenaansho dalkiisa ka islaaxaan magaaladiisa ka islaaxaan xamar wuu u guntaday naftiisu u huray aakhirkiina waa uu kaga dhabeeyey wixii ummadda soomaaliyeed iyo dadkiisaba uu la qaban lahaa ama uu u qaban lahaa intuu nool yahay inuu qabto taa markhaati baynu ka wada ahayn waa uga mara kacaynaa waxaynu leenahay walaal weyn oo qaali ah baa inaga baxay ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo cabdijabaar maxamed xuseen warka telefishinka ariel adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida